afayanka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qasim Axmed Roble oo shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xarunta golaha shacabka aan laga soo gali karin wax xub ah ama ilaalo gaar ah oo ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu sheegay Qasim in ilaalada ay wataan xildhibaanadu in ay ku soo reebaan afafka hore ee laga galo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho iyadoo la tixraacayo qodobada amniga qaranka. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed in berri la qaban doono shirka golaha shacabka sida uu na soo gaarsiiyey golahu. Sidaa awgeed waxaan ku wargelinaynaa ama ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in aan lala soo geli karin qori ama hub, in laga soo galo meelaha loogu talagalay ama irdaha loogu talagalay oo xildhibaanadu ay ka soo galaan, in istaafyada la dhigo meelaha loogu talagalay ee ciidanka amnigu ay ugu talagaleen. Lambar 3, waxaan xildhibaanada sharaftana ka codsanaynaa in nala ku caawiyo amniga sidii uu amni u jiri lahaa. Xildhibaanada sharaftana waxaan kaloo ka codsanaynaa inaan lala soo gelin wax qof bini'aadmiya waxyaala hubka, toorreeyada, ulaha iyo wixii la mid ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida amarka uu nagu siiyey taliyaha ciidanka booliisku waxaa la adkeeyey oo aad loo adkeynayaa amniga, iyadoo uusan cidnana ku foorarin, cidnana ku lid ahayn, cidnana aan gooni loo beegsanayn ama cidnana aan maaragtaa lalahayn kaasaasaasaa iyo kaasaasaasaha. Qof walba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in ay ciidanka booliiska ama ciidamada amniga ay ku gacan siiyaan amniga. Hubku waa mamnuuc, istaafyadu waa mamnuuc, istaafyada meelo gooniyaha loo qoondeeyey. Xildhibaan kasta si aan gacan loola gelinayo intaba, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanku inuu hubiyo oo uu asagu isjeegareeyo, kuna caddeeyana in aanu wax huba iyo wax qof bini'aadmiya waxyeela midna uusan wadan. Arrintani ayaa waxa ay timid kadib markii isqabqabsi uu maalmihii u dambeeyey ka dhex jiray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u kala qaybsan laba garab, kuwa oo kala taabacsan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiwiile Sheekh Ibraahim Mudde iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Si kastaba ahaatee, xaaladda xildhibaanada baarlamaanka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay tahay mid cirka isku sii shareereysa. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.